هاليوم أنا أقسم دمان أصعب قصص قبل شيء أقول مرحبا بدر الله أنا كل عسل مين وانا الأستاذ كيلو لجن أبوك استعالي تجبه فحد قال أنت هني إن أنا لك بكعوة كذا إن أصعب كلو فن كذا وفن لمنتي سا لندن إن عوض كسوي بعدين كل يوم فرصة لنا أنا نسيب منه وهالك أبوك استعالي تجبه أنا أبغى سؤال ستكوبوع لوداع دم وقت قفقة حوار خصوصا في رانتا لكن ملها وكوبوع للنهاية وحوي صاحب صدق أكور قبتي هاس مكفناك وقال يوحق ويتستعبونك حتى ما هاس وهو رئيس حتي أخر حوي سفناك وحوي رهدا أبغاك هاس تحوار يقول كي marka somehow ma ektar ya tong ka qof ku qaaday korobse heesa qofka marku soo doonto aska siisan jawaabtu waxa ka yahay horta adoo ma soo taa asbar waxaan ku maleenayaa waxaan ogaa inaad tahay fanaan weyn su'aasha soo kale waxa hadda shacab kale ee fanka ee fanaanka ku wajiyo karo hayaa abwaan shaqo kuma laha tonka iyo habka loo qaadaysta marka taas aan ka qabtay waxaan ku maleeyay in fanaan oo halada fanka wax badan ku jiro waxa shacabka jaraas uga ku weydiiyay hadaan u soo raaco su'aasha jawaabta rasmiga ah waa ahmista ay adeer oo abwaaq nahmeen ahmista ay shaqaysta inuu fiiriyo codka iyo toonka uu ka qaadayo qofka ku dhageysto oo la dhaco ayaa mirihi loo dhiibay abwaaq ahmista ayaa intuu fiiriyo miro la eg oo ku jira shaatiga khalista marka uu geysto oo uu cabramo مركب منهم كجينا ينوسم لحم كجينا ينوسم مثل هذا العمستا يعني نثن تلو مثل بوان وهذا لكن عاوز ساعتي على وضطاء لنا عخمات من قوة الرنانة وحاكو سلوين دونا وريه ان حنان سيدانه ايضا ايا برامج كنودة دهين دونتا واكترات ووريه وفنانة نعم اول بك بدا يقول الله ذكرتها يلسوا دوية حنان سيدنا بابي يا فني أسبرينو ورطة ما سنت أقول ما على إلا حد دوا خبا أنا هرتا عن أكشلي وما سنتي نبانتين فنانين تا يبقى هذا إسبورتيكا iy aniga oo action iska ciyaar ka xafta laakin caa waxa lagu soo gootinaya jaajumo walaalkeen the legend of the legends marka waxaan ku soo kadiyay brio bixiyo maleha passportina ka qariyan caa waayaysa al marka waqtigaan oo saanixi waayay inaan meel weyn iyo adduyo iyo iska baashaano weekend ma aha dadka oo shaqeeyaan waa weekday Australia laga ahanaysa intan waa intii aan sidana adis nuga sheeydaan la dirran fan marka aan jaajimo soo dhawow siina dhawow aan insha Allah waan ku rajaynayaa inaan soo qabto doontid caawa meeshan fanaaniin iyo sport ya jooga iyo dad kale oo caawa ay wanaagsan oo jooga laakiin waxa la iska raba race sportiyo waa inaan hostin sport iyo banooni aan dheer jiraa naga banoon wadeen naqaan baanta marka waa inaan hostin waa caawa gabay xataa yasmin hada waa joogtaan baanta marka caawa waxaan la yeeyay fadhiya aan fanaaniin tan walaalheen waxa la idinka aad oo ma sintiin awe aan sugootinta aan sugootin walaalkeen jaajumo aan qaalid king forma imaan laakin waa iska imaan doona lacala soo dhawaada waa maasintii insha Allah aan mar dhaw cashadeena iyo faran doona heesahan faasitaan insha Allah oo jooga insha Allah weekay ee aan karaama ee dumaan soo dhaw walaalkeen soo dhawaada dhamaantii waa maasintii meel ka imaanteen laakin waa idin xudareena marka insha Allah midan ayaa aan faran doona and the man who was in the hospital, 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 the man who
waxaan ku soo dhawayn doonaa DJ Lisamo oo maaragtay barnaamijka dhinaca DJ nimada wax walba culus ah oo runtii anugu waxaan ku bixiyey Otto de London waa ninka keliya oo mataqaana DJ-ga ah awoodna u leh inuu heesi karo. Marka runtii Lisamo saxmarkana laga rabaa Lisamo waa dhankaaga dhinaca DJ-nimada waxa ugu tarasa. Yeah.
Yeah.
shabido, shedanga tamishido haye. Oho shabido, shedanga tamishido haye. Shelele ya. Yeah, what's that, Allah? Allah, what's that, Allah? Come on, come on.
Sibatide,